بسم الله الرحمن الرحيم قيتنا وحن كوينا تينر اوبريتريس او لمدا اف اي ال ستيتمنت هذين تشارك بين تينر اوبريتريس كواوي و اف اي ال ستي او لسوف زي او قبير اون لاين لغديغي سلام وحنا سنا تاسكس كان او سوا سوا بحيا هذين رمنا ان انو تي دميست دمينا ان احنا وا كومبليت تي كان ان كومبليت ان كوسدرنو حتى ان ما لنا نسرد الليست halka aan online bin gunna ka aanayna PHP echo ay nagu hormarayna ka badina hadana echo aan qorayna is completed hadii hawsha is completed ay la mid tahay loo jeer boqorsa equal equal true oo hawsha waa la dhameeyay macnaheedu aan qorayna question mark haa soo qorta done shaqada waa la qabtay hadii kalena waxa u taagan tahay calaamada ay colon ta ah waxaa la wixii ka soo haray halka gelinaysa waxa dheedahay need to complete waxaad inta ku qorta kadaa PHP tags ka dhexlisa so clear waxa weeye hadii echo baan idhi hawsha qaybteeda column color is complete hadii true tahay dhan soo qor hadii kale need to complete soo qor okay let me check tan ugu horeysa waa need to complete taas waa dhan saddexda kale waa need to complete soo taadeen fail keenay galna multidimensional array ga aynu ka soo qaadanay xogta tan ugu horeysa waxa weeye waa false aad isku ko false soo taa marka waxa ka dhigay need to complete way halkan true hadii aan lahayd completed bi aan lahayd okay saddex waa false ah midna waa true ta umba completed ah fail ka na multidimensional array aanu inagii soo include gareynay xagga ugu sareysa aynu include kaga soo darnay qabka soo isticmaali kartaa waxa kale oo isticmaali kartaa if iyo lst dheerayd hadii aad rabto tusaale ahaan in aad ku soo darto calaamadii ahayd del oo tusaale ahaan halkan waxaan ku soo dari karnaa del oo ah html elementi hagana del baynu ku soo dari karnaa soo qoraalkeena o dhan wuxuu noqonayaa sidan noqonayaa soo waxaad kaloo samayn kartaa halkan ayaad keeni kartaa alaas hadii is completed true tahay waa dhan hadii kalena waxa u baahan tahay in la dhan gareeyo waxaa soo qaadanaysaa intan oo dhan laakiin maadaama qoraal dheer yahay waxaa isticmaali karnaa if statementigani let me aan iska tatirna tan you got the idea haddii waa fahantay waxa lala jeeday inay if ls lagu hawlfududayaa tahay haggana imaaneynaa p h b da halkan ku xidhmayno halkan ku xidhmo waxaan leenahay if hawsha is completed kalamka la dhaho uu lamid yahay true waxaan qabataa shaqadii soo bandhig waana la qabta calaamadan dalkana ku hadii kalena maxaan samaynaynaa halkan ls baynu kuga xidhaynaa ls dhowr siyaabood baa samayn kartaa hal siyaabood keliya maaha ls mamana hadii kalena intanaan soo qaadanaynaa waxaanu ka reebaynaa labadan calaamadood ee deletedka ah sababtaa shaqadan already lama qaban waxay u baahan tahay in la qabto okay kabacdi waxaanu xidhaynaa p h b ifti ayaanu xidhaynaa hadayn doona waxaan ka daba xidhaynaa luubki laakiin sidan ma qurux badna waana iftana gaarkeeda uxidha si koorkaagu readable noqdo luubkana gaar ahaan end of if statement kana comment raacin waxaan leenahay end of loop okay kan gudaha geli taabka aan isticmaalaya adigu waxaa isticmaali kartaa spaces laakiin waxaa ku fiican inaad taabka isticmaasho si aad wixii u kala garatid soo hal celad ba hadda ina haysta waxaa lanagu haystaa meeshan is how completed equal equal true calaamadaasa xagga ku dheeraadahayd soo haddaan refresh karayno aad shaqada maahaane saddexda kale waa dhan let me check haddaba maxaanu khaladnay amsaxana soo tan is completed waa false waa sax laakiin is completed waa true tan unbaa la qabtay laakiin saddexda kale waxa weye false hadaynu kan kale true ka dhigno akhri casharka iyadana maxay noqonaysaa labadaas waa la qabtay already halkan waxaynu uga faa'idaysan karnaa inaanu ku soo darno button yar ama link soo tan oo kale waxaan leenahay listigan intaadan xidhin halkan listiga ku xidhnaa sorry maynu xidhin halkan oo kale waxaan kusoo daraynaa span href hada da bacha dhaho index dot php id-ga
shaqaduna uu hal la mid ahaado PHP qaabki fududaa inaan ugu yeernay howl ID okay hit halkana aan ku xidhaa href ki soo waxaa leenahay complete refresh labada already waa completed laakiin tan waxaa u baahan tahay in la complete gareeyo markaad dul istaagaan xagga hoose task bar ka xoog jeedaan midwalba ID geedii inuu soo baxayo okay soo qaybteen intaas kaga baxayna aad iyo aad ayay u mahadsantihiin wabillaahi towfiiq.